بسم الله الرحمن الرحيم داو ذا ساحب ألقن ونفر كاديات كعسوبتهاي نقوب بير ذيقو اللو ذاقي يا ساحب بدادا ورركا وربحنا ذا الدعذوين كهلقن أي نكوبه هنو طيبا دابد دونتان برنامج وريد كان عن ذي كوكوسو قدبين دون نوحا كاميد نوغون دونا دولاد داب دالكا كين يا أوشكتاي إن حاسن شيخ محمود او أقلاضي لوفين تاقاتكا وعن ذي سو قدبين دونا مدبا وركاسي كين يا شكتاي وآه إن قاتكا Kenya loo fasaxay Soomaaliya aan idin kugu soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arimaha la xiriira waanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doono sidoo kale waayaba aan barnaamij wareedkan idin kugu soo gudbin doono waxa kamid noqon doona daawadayaashii saaxiibada sida toska ah inoo ugu xirano Baad Yasin Haaji Daahir muxuu ka yiri inuu ahaa milkiilihii dawladdii farmaajo waxaan ku falanqeyn doonaa warbixin iyo faaqidaad anagoo halkan idin kugu soo gudbin doono dhacdo iyo warbixin arimaha la xiriira waanu falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyn doono Abdul Alwin Raal uu ka noqdo Soomaaliland waxay ka hadashay xukuumadda maamulkaasi war ayay ka soo saartay banaanbax ka dhacay magaalada Hargeysa qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan halkan waanu xurka soo dhawaada daawadayaal aynu ku bilaawna hadaba dawladda dalka Kenya ayaa sheegtay in Xasan Sheikh Maxamuud uu ogolaaday dhufinta qadka dawladda Kenya ayaa sheegtay in madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud uu aqbalay inuu qaado xayiraadihii uu dalkiisa saaray qadkii ka imaan jiray Kenya waxa sidaas sheegay wasiirka beeraha Kenya Peter Munya oo saxaafadda la hadlay maanta oo Jimco ah wuxuu sheegay wadahajoodada arinta ku aadan la soo afjarayo dhawaan laba asbuuc kadib la saxiixi doono heshiis rasmi ah Peter Munya ayaa uga mahadceliyay madaxweyne Kenyatta oo arintan wadahadal kale yeeshay dhigiisa Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud Uhuru Kenyatta ayaa ka mid ahaa madaxweynayaashii ka qayb galay xafladdii caleen masaarka ee Xasan Sheikh Maxamuud ee shalay ka dhacday magaalada Muqdisho dawladdii farmaajo ayaa hakisay duulimaadyada qaadka ee Kenya sanadii 2022 sababo la xiriira xanuunka COVID-19 balse xayiraadaasi ayaan la qaadin iyadoo ay jiraan khilaaf dhinaca diblomaasiyadda oo u dhexeeyay labada dal Munya ayaa ka dalbaday ganacsatada qaadka inay isdiyaariyaan maadaama loo furi doono suuqa Soomaaliya Kenya ayaa sheegaysa amaba sheegtay in qaadka laga dhoofin doono magaalada Zielo oo ay u dhow yihiin beeraha qaadka lagu beero wuxuu sheegay in Soomaaliya loo ogolaan doono in kaluunkeeda ay u soo geyso Kenya sidoo kale wasiirka ayaa sheegaya in dalku galka loo fudeyn doono Soomaalida imaaneysa Kenya qaadka oo markii hore laga dhoofin jiray garoonka Wilson ee magaalada Nairobi ayaa waxaa hadda kadib laga dhoofin doonaa garoonka Isiolo oo u dhow deegaanada uu ka baxo qaadka Soomaaliya ayaa ilaa haatan ka hadlin heshiiskan ay dawladda Kenya shaacisay Soomaaliya waa suuqa ugu weyn ee loo dhoofiyo qaadka Kenya iyadoo ugu yaraan 16 duulimaad oo sida qaad ay maalin kasta tagi jireen Soomaaliya ka hor xayiraadihii la saaray xayiraadahaas ayaa rabaha ku noqday ganacsatada qaadka Kenya oo kasoo kabanayay saameyntii guwaankii ay dawladda Britain uga mamnuucday in dalkeeda loo dhoofiyay maadaama ay qaad ku aqoonsatay inuu yahay muqaadaraad waxaana tallaabada ay qaaday dowladda Soomaaliya ay ku kaliftay in dhaqaale burbur baahsan uu soo wajaho beeraleydii ka ganacsan jirtay qaadka xukuumadda Soomaaliland ayaa war ka soo saartay banaanbaxyo ka dhacay Hargeysa xukuumadda Soomaaliland ayaa sharci darro ku tilmaamtay barnaamijyi Hargeysa ka dhigeen xisbiyada mucaaridka ee wadani waxaana ay ciidan ka fartay inay ka hortagaan mudaharaadada kale ay mucaaradka ku baaqeen wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed oo warbaahinta la hadla ayaa sharci darro ku tilmaamay barnaamijyi ay markaasi sameeyeen xisbiyada mucaaridka Soomaaliland isagoo sheegay in loola dan lahaa in nabadgelyada lagu qalqalgeliyo wasiirka ayaa sidoo kale sharci darro kale ku tilmaamay mudaharaadada ay mucaaradku markaasi shacbiga ugu baaqeen inay iskugu soo baxaan maalinta sabtida ah ee 11-kii bisha Juunaa wasiir Kaahin
ayaa dhawaan ciidamada kala duwan faray inay tallaabo ka qaadaan oo ay ka hortagaan mudaharaadka ay mucaaradku qorsheeyeen inuu dhammaan gobollada Soomaaliland ka dhaco maalinta Sabtida ah, isagoo sheegay inuu yahay mid sharci darro ah oo aan loo marin waddo sax ah. Beesha caalamka ayaa ku baaqday in la qabto doorashada la dejiyo wax buuqan iyo arbushaadda imaan karta, taasi oo loogu baaqay labada xisbiyada mucaaridka ah iyo sidoo kale xisbiga talada haya. Fahad Yaasin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee dowladda waa agaasimihii hore ee NISA, ayaa sheegay amaba ka hadlay inuu ahaa milkiilihii dowladda. Muxuu ku yidhaahdaba inuu milkiilihii dowladda ahaa? Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Fahad Yaasin, ayaa bixiyey wareysigii ugu horreeyey ee lala yeelasho, waxaana uu ka hadlay sida uu u arko in loogu yeero milkiilaha dowladdii farmaajo. Fahad ayaa si cad u sheegay inuu aad uga xun yahay in loogu yeero milkiilaha dowladda, waxaana uu sheegay in wax lagu xumaado ay tahay inay ereygaasi adeegsadeen mas-uuliyiin uu sheegay inay xilal sare ka soo gabteen dalka. Ereyga milkiilaha erey asluubaysan ma aha, waa erey aan ka xumahay in dad mas-uuliyiin ah oo waaweyn ay isticmaaleen. Kuma habboona dalka in la yidhaahdo hebel ayaa milkiile ah, ayuu yidhi Fahad Yaasin. Fahad Yaasin ayaa aflagaado ku tilmaamay in shaqsi dowladda ka tirsan oo shaqaale ah loogu yeero milkiilo dowladeed, wuxuuna uu iska fogeeyey sida loogu eedeeyey inuu yahay shaqsigii ugu awoodda badnaa dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Mar uu ka hadlay waxa keenay in milkiilaha dowladda lagu tilmaamo, ayuu yidhi hogaamiye kasta oo dunida soo mara qof ayaa saaxiib dhowla ah, aniguna sharaf ayay ii tahay inuu madaxweyne Farmaajo saaxiib dhow iga dhigtay. Mar waxaa laga weydiiyey sababta keentay inuu noqdo qofkii ugu saameynta badnaa siyaasadda, ayuu sheegay inay taasi sabab u ahayd maadaama uu madax ka ahaa xafiis lagu koriyo siyaasadda, lagu kariyo siyaasadda iyo go'aanada lagu maamulo dalka. Marnaba aniga ma aaminsani in go'aan aan bixiyey dad lagu dhibaateeyey, balse go'aanada dowladda ka soo baxay kolleyba dad dhibsanaya way jireen, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Fahad Yaasin ayaa dalka isaga baxay maalin ka hor xil wareejintay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wuxuu hadda ku sugan yahay dalka Turkiga, halkaasi oo wareysi dhinacyo badan taabanaya lala yeeshay wariye Cabdulqaadir Faaraxna uu la yeeshay. Wareysigaasi ayuu kaga hadlay arrimo badan oo noloshiisa ku saabsan, sida inuu ka mid ahaa kooxihii markaasi Islaamiyiinta ahaa, sida ururkii Itixaad, iyo sidoo kale waayaha noloshiisa sida korriimadiisa iyo hal markaasi qoysku ka soo jeedo, waxbarashadiisa iyo sidii uu ka helay fursadda iminka markaasi Fahad Yaasinka la yaqaano uu ku noqday ee Al Jazeera. Waxa uu ka sheekeeyey wacyabihii uu markaasi ka soo maray arrimahaasi iyo sirdoonka, qaabab badan iyo dhinacyo badan ayuu kaga hadlay qaybtii koowaad ee markaasi wareysigaasi soo baxay, laakiin weli waxa uu sheegayaa amaba uu qirayaa inuu weli taabacsan yahay ama ka tirsan yahay urur diimeedka Ictisaam la yiraahdo, kaasi oo markaasi su'aashaasi inuu ka jawaabo uu markaasi ka gaabsaday. Si kastaahi oy xaaladdu noqoto, arrimahaasi iyo dhacdooyinkaasi ayaa ahaa kuwa aad u ballaadhnaa oo taagnaa, waxaana markaasi arrimahaasi ay noqdeen kuwa iyagu siyaabo kala duwan loogaga falceliyey si guud bulshada, markaasi iyagu isticmaasha barta bulshada ay ku xidhiidho ee social media. Si kasta oy xaaladdu noqoto, Fahad Yaasin Xaaji Daahir waxaa aad loo isticmaali jiray in milkiilo loogu yeero waqtigii uu ka tirsanaa amaba xukunkii haysay dowladdii Farmaajo, waxaana aad loo sheegi jiray inuu yahay milkiilaha dowladda Farmaajo iyo nin ka saameyn badan kana awood badan Maxamed Cabdillaahi Farmaajo talada waddanka hayay. Inkastoo wararkaasi dhammaan ay yihiin kuwa markaasi nuxurka wararka uusan xaqiijin karin sax ahaanshahooda, Fahadna iminka uu iska baryeelay ama uu sheegay inuu markaasi isagu uusan jeclaysan ereygaasi. Waxa uu soo noqday agaasimihii Villa Soomaaliya, waxa uu sidoo kale noqday agaasimo ku-xigeenka hay-adda NISA, waxa uu usii gudbay agaasimihii hay-adda NISA kadibna la taliyaha amniga qaranka ayuu noqday ee madaxweyne Farmaajo. Halkani waa nuxurka, haddii aad ku cusubtahay nagu biir ka mid noqo, sidoo kalena la wadaag saaxiibadaada wararka warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan ku faaqinno kuna falanqeyno daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inoogu xiranow.
aan idin dhaafnaa sidaa iyo ammaano allah dawadayaal.